ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa kormeer amni ku sameeyey isgoysyada ay ku sugan yihiin ciidanka sugaya amniga caasimada muqdisho iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir. xarunta hagista iyo ka jawaabida nambarka 991 booliisku dhowaan howlgeliyeen si shacabka ugu soo gudbiyaan xogaha ay helaan ayuu ra-iisul wasaare khayre warbixin ka dhageystay. Howlwadanada booliiska ee u xil saaran shaqadaasi muhiimka ah ee isku xiraysa booliiska iyo shacabka xogta u soo gudbinaya, taasoo la xiriirta hannaanka ay u shaqeeyaan iyo wixii u qabsoomay booliiska Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey markii dhowaan la howlgeliyey adeeggan fudud ee nambarka 991 iyo faa'iidooyinkii ballaarnay laga dhaxlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali khayre oo bogaadin u diray dhammaan ciidamada ku howlan sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa u sheegay saraakiisha booliiska in wada shaqaynta booliiska iyo bulshada inteeda kale ay muhiim u tahay sugidda amniga dalka. Nambarka gaabanna 991 uu ka mid yahay wadooyinka ugu muhiimsan ee isku xirka, waxa uuna laamaha amniga kula dardaarmay inay labanlaabaan dadaalada lagu sugayo amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jeneraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta qaranka uga warbixiyey kormeerkii ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in booliiska ay la shaqeeyaan isla markaana xog kasta oo ay helaan ay ku soo gudbiyaan nambarka gaaban. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله إن عاوة حان فرصده لأنه رئيس الوزارة نور راعو هاو القلادة عادي سويد أمنيقة عيدن كبليسكو وهايو إن درفاها مقالدة إن واحا كلو فرصد ونوع هايد إنه رئيس الوزارة سواركو حارونتا أنو قلت لقلنا إن شعبكو إخلاح حريران ددوينها إخلاح حريران عيدن كبليسك سومالي لمبركة 991 وقفك سموادنا oo si bilaash u soo wici karo lambarkaas oo nagu tala galnay qofkii inuu sheego ma loo baahan xitaa magacsi inuu sheego meel wax ka dhaceen wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmayn lahaa gidigooda kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko liisku soo arko wixii macluumaada uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno taasina meesha ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu ku sugayno amniga magaalada ramadaanka insha allah idinka ilaahay shacabkana waxaan ka codsanayna si hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, daarta magacaaga sheegin, wixii dareen ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo deegaankaaga inaad 991 soo wacdid waad la socotisa ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'ida oo indhaha way qabtaan. halkan waa taalada astaanta iyo xasuusta waa dhalinyaradii SYL ee gobonimada u horseeday ummada Soomaaliyeed. Dhismaha dayactir xoogan ayaa ka socda dhalinyaradan oo farsamada gacanta ku bartay xabsiga dhexe ee Xamar oo uu hoggaaminayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dhismaha taalada si iyadoo qurux badan. 15 May ee dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dabaal degaan aasaaskii ururkii dhalinyarada SYL ee loo asteeyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa kormeer ku tagay taalada SYL ee dhismuhu ka socdo si ugu dhiirigeliyo dhalinyaradani ku howlan dhismaha iyo dayactirka taaladan muhiimka u ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey qaabka u socda dhismaha oo ay wadaan dhalinyaradan oo farsamada gacanta ku bartay xabsiga dhexe ee Xamar isla markaana ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in 15 May la soo gabangabayn doono isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay iyadoo qurux badan ku dabaaldegi doonaan.
رجل وزارة حكومة فدرال كالصومالية مدن حسن على غير أي بوغادي حولها لقود دردر قلن يس حلقان ولقود لسيو طالة ذا أسوي لسلمار كان ومهد علي عدوال بوكا قيب غاضن يسار لسماها حرومها دان تقود نصر بشير علي وربعين تقرق مقالة ذا مقدشو.